ururada siyaasadeed ee loo yaqaano madax taabashada ee gobolkiiba lixda gobol doorasho laga doonayey inay 10,000 oo qof urur waliba uu keeno sida uu qorayo xeer number 14. waxaynu ka wada soconnaa in jamhuuriyadda Somaliland muddadan dambe oo dhan ay ka socotay hawshii ururada siyaasadeed ee 10 sannadood muddadii ay buuxsantay la aasaasay, kuna aasaasmay xeerka ka mid a xeerarka jamhuuriyadda Somaliland ee laayda xeer number 14. Arrintaas ururada howlgalkooda, qabanqaabadooda, barnaamijyadooda waxaa xeerkaasi uu ku waajibinayay oo uu saarayaa guddiga ururada siyaasadeed iyo xisbiyada siyaasadeed. marxaladda iminka lagu jiray oo ahayd in lasoo dhammaystiro tirada waajibinaysa ururada siyaasadeed ee loo yaqaano madax taabashada ee gobolkiiba lixda gobol doorasho laga doonayey inay 10,000 oo qof urur waliba uu keeno sida uu qorayo xeer number 14. sida aynu la soconno, barnaamijkaasi wuu soo dhammaaday, waxaanu shalayta ku dhammaaday gobolka Sool, magaalada madaxda gobolka ee Laascaanood. goboladoo dhan wuu soo wada maray. barnaamijkaasi si nabadgelyo ah buu ku dhammaaday. komishinkuna way ku sheegeen shalaytay ay iclaamiyeen. wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradda inta badan la shaqaynaysa ururadaas oo u xilsaarantahay xagga nabadgelyada, iyaga iyo komishinka doorashooyinka. labadaba wasaaradda ugu badan ee la shaqaysa waa wasaaradda daakhiliga. maadaama uu soo dhammaaday barnaamijkaasi, shirkan jaraa'id waxaan doonayaa inaan maanta ugu bushaareeyo dhammaan dadweynaha iyo shicibka qaranka reer Somaliland barnaamijkaas ka qaybgalkoodii iyo maxaan ku idhaahdayay soo dhaweyntiisii iyo siday ururadu lixda gobolba ay uga qayb galeen barnaamijkaas 10,000 qofa madax taabashadooda. waxaan marka ugu horreysa bogaadinayaa dhammaan shicibka reer Somaliland ee dhammaan gobollada dalka ku wada nool. waxaan bogaadinayaa guddiga qabanqaabada ururada iyo xisbiyada qaranka, komishinkaas xeer 14 ku aasaasmay, ayaan iyagana bogaadinayaa sida xilkasnimada ahee barnaamijkaas ay usoo gebagabeeyeen. waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ciidanka boliiska qaranka iyo ciidanka boliiska qaranka Somaliland iyo ciidamada qaranka oo gacan iyaguna siinayey. ayaan iyagana aada iyo aada u hambalyeynayaa, iyaga iyo taliyayaashooda qaybaha iyo talisyadooda guud ayaan dhammaantood iyo saraakiishoodan hambalyeynayaa. waxaan hambalyeynayaa dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha ee barnaamijka kala shaqaynaysay, gaar ahaan guddoomiyeyaasha gobollada, meyarada degmooyinka ee barnaamijka kala shaqaynaya. baan iyagana aada iyo aada u intay u bogaadinayaa, aada iyo aadna u hambalyeynaynaa. waxaanu markaa iminka aynu ku jirnaa oo ku sii dhownahay xilligii doorashooyinku ay dhacayeen khamiistii dhaweytay. golaha dowladda waa tii laga ansixiyey miisaaniyadda, oo ay ku jirto dhammaan maxaan ku dhahdayay miisaaniyaddii looga baahnaa doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada. dadka reer Somaliland markaa waxaan leenahay sidii tan baa ugu dhabar adeegteen, siday sida nabadgelyada ugu dhacday, kuwa dambena si nabadgelyo ahay noogu dhacaan, siday awalba inoogu dhaqanka aynu lahayn reer Somaliland. qolada ururada ee ku tartamaysay arrintaas iyagana waan bogaadinayaa sida wanaagsan ay xeerarka ugu hoggaansameen ugulana shaqaynayeen qolada ururka. aada iyo aada baa u mahadsantihiin saxaafadda Somalilandna. waan ugu mahadnaqayaa sidii ay uga qayb galeen
iyo sidii maxaan ku dhahdaayay ay ugu jireen ee barnaamijka qaybtooda uga qaateen iyaguna waan xambaleynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية طبعاً بات كوش بنكرتها لبات طبعاً بات كوش بنكرتها